si walba u tacbato maal oo aad u marto si licyo daal qabri ayaad ka geli oo aan lahayn wax nal. Waxaan ku noolnahay duni laga yaqaan qabiil, dadka qaarna noqdeen bakhiil, isla weynuduna moodaan jamiil, eebbo ha naga dhigin jaahil. Haddii lagu dhiibo xil, hadalka badan yaree ee samee ficil, gaalka haddii uu ashahaadanayo waa ka xaaraam dil. Adduunka waad ka tegi mar, maanta cilmi isbar si aad beri u gaarto horumar. Hadday ku dulmiyaan oo ay kugu noqdaan nabar, adkayso oo noqo qof leh sabar. Weliga ha aadin baar, hana ciyaarin khamaar, waayo waxaa ku geli kartaa naar. Farxad geli dadka kula ah jaar, noqo qof leh damiir, iskana ilaali habaar. Ha u aflagaadeen walaalkaaga si bareer, hana ku cunsuriyeen ereyga jareer, waayo waxaa islanahay ibnu aadam oo manihin dameer. Maxay dembi galayno oo sameeyaan muuqaal faar? Miyaysan ka baqin inay ku dhacdo inkaar? Adduunka ayaaba ah maalmo yar. Adduunyadu waxaad ku arkaysaa culays, weligaa ha eegin hoos. Noloshaada adiga u ah boos, dadaalkaaga ka siibad halkaas si aad u gaarto riyadaas. Ninka ragga ha kula dhaqmin jees-jees, hana ku oran nacas, waayo waxaa iska dhalay geesiyaal leh dhiig cas. Markaad tahay qof wanaagsan, waxaad xiriirinaysaa waalidkoo dhan. Haddaad aqbasho tala shaydaan, waxaad odhani waxaa ii geysay dan. Muhiimaddaydu ma ahan caan, waqtina uma helo qof jecel faan. Noloshu waxay u baahan tahay baan, waan jeclahay inaan cawo biyohaan. Waxaan joognaa caalam, ka digtoonaa beenta waa xaaraam, weligay ma cunin qowlee xamaam, Soomaali waxaan u hayaa ixtiraam. Quruxdu waa qalbiga, ka joogso dembiga, horumar ma gaaro jahliga, dheecaan baa laga abuuray khalqiga. Markaad tahay qof ducaysan, waxaad noqoni qof faraxsan, hala sheekeysan qof cabsan, waayo ficiis ayuu tuugsan. Ma ilaabi karo iskuulkayga Rajab, wuxuu ku yaalaa xamar jajab, macallimiinteedu waa nasab, baro tacliinta waa qasab. Soomaalidu waa dad jecel nabad, way ka tanaasuleen baad, dalka wuxuu u baahan yahay iskuulaad si looga baxo rafaad. Ceeb ma ahan fakhriga, ka fogow uqdad nafsiga, haddaad gaajooto in badan waa ku xalaal bakhtiga, hana bedelin jismiga. Muuqaalkan halkan ayuu ku dhammaaday. Guud ahaan ereyadan xikmadaha ah aniga ayaa sameeyey oo maskaxdeeda ayay ka soo maaxatay. Haddii aad ka heshay ereyadan, ha iloobi inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanidiin.